bismillaah dhammaantiin waan salaamayaa kulley waxaa bayaamiyey wasiirka warfaafinta ujeedada safarkayaga dabcan waxa weeye xiriir iskaashi oo soo jireen ah oo soo yaala oo ka dhexeeya labada dowladood xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo xukuumadda federaalka etoobiya safarkaygu wuxuu kulankaygu waa martiqaad wuxuu ku eg yahay ilaa heer ra-iisul wasaare oo waxaa la kulmayna ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya waxaana uu dabada ku hayaa waxa weeye iskaashiga qotada dheeraa ee soo jireenka ee aynu isaga bahaysanno ee isaga dhownahay aynu isaga dugsanno mandaqada aynu ku noolahay oo runtii mandaqad xasaasi ah kama madhna arrimaha imika kusoo koraray geeska iyo mandaqada khaliij alcaraba inaguna waa ogtihiin oo talagalkeenu wuxuu ahaa oo horena in badan aan halka idinka sheegay ama aynu u wada hadallay in ay dowladda soomaaliland ay weydiistay saldhig military dalka imaaraadka carabta saldhiggaas hore tafaahum baa uga jiray isfaham soo dhammaaday oo shilin iyo qodax la dhammaystiran laakiin heshiis la galay oo la saxeexay ma jirin waa meelaha waa laga yidhaahdaa un heshiis baa la saxeexay waxaa laakiin waxa weeye wixii xaqiiqo unbaa beenta baabiiya runtuna waxa weeye wixii xaqiiqo ah ee hor yimaada golayaasha sharci dejinta madaxweynuhu wuu horkeenayaa golayaasha sharci dejinta waajibkooda distoorigaana waa ka qaadanayaan dowladda etoobiyana runtii tafaahim wanaagsan baa naga dhexeeyo arrintaa ku taxalluqa wax la isku diidaya ma jirto waana ka wada soconnaa de insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa taasna inay soo afjarmi doonto ayaamaha soo socda waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland tafadal